fadlan raac tilmaamta fallaar subscribe dheh kuna dhufa gambaleelka kuu muuqanaya si muuqaalada aan soo gelinno ay kuugu soo dhacaan sidoo kale share dheh fadlan wixii macluumaad ee aad nooga baahan tahay waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentska ee muuqaalka Nambarka sagaalad ayaa ah mid xiiso kaga leh kubadda cagta iyadoo ciyaartoyda weerarka shaki la'aan ay jecel yihiin inay xirtaan maaliyadan si kastaba ha ahaatee nambarka sagaalad ee Chelsea ayaa haatan noqday mid laga fogaado xirashadiisa kadib markii Alvaro Morata uu noqday xidigii ugu dambeeyay ee nambarkan ku fashilmay Morata arinta ugu weyn ee uu ku marmarsiyooda ayaa ah in loo dhalay laba caruur oo mataana kuwaasi oo lagu kala magacaabo Alessandro iyo Leonardo 29kii bishii July ee sanadkii hore sidaasi ayuu ku xirtay maaliyadda nambarka 29aad ee kooxda Chelsea laakiin tan runta ah waxay tahay in Morata uu ka guuro nambarka 9aad ee Chelsea kadib fashil cad oo ku yimid maadaama uusan ka soo bixin baahidii looga baahnaa ciyaaryahan xiran nambarka 9aad ee kooxda Dallas hadaba hadii sidaasi ay tahay way adag tahay in ciyaaryahan waliba uu ku dhirado xirashada nambarka 9aad ee Chelsea oo inta badan ciyaartoydii soo xirtay tan iyo sanadkii 2000 ay ku fashilmeen ciyaaryahankii ugu horeeyay ee xirtay sanadkii 2000 maaliyadda nambarka 9aad ee Chelsea waxa uu ahaa weeriyaankii Netherlands Jim Floyd Hasselbaink Hasselbaink ayaa qarash gaaraya 15 milyan waxa uu Chelsea kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxana guud ahaan uu u saftay kooxdan 177 kulan isagoo dhaliyay 88 gool Jim Floyd Hasselbaink ayaa gool dhaliyay kulan kasta oo uu ciyaaray Chelsea kadib markii uu ka soo wareegay Atletico Madrid sanadkii 2000 xidiga reer Netherlands ayaa xitaa ku guuleystay abaalmarinta gool dhalinta xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay garoonka Stamford Bridge laakiin mar dambe wuxuu ka mid noqday weeriyahanada ku fashilmay xirashada nambarka 9aad ee kooxda Chelsea maadaama tirada goolasha uu dhaliyay iyo kulamada uu saftay ay aad u kala badnaayeen waxa uu kooxdan matalay 177 jeer oo Premier League isagoo dhaliyay kaliya 88 gool xidiga kale ee nambarkan xirtana ee ku soo xigay waa ninka lagu magacaabo Majete Kesman intii u dhaxeysay 2004 ilaa 2005 Majete Kesman ayaa u ciyaaray kooxda Chelsea intii u dhaxeysay 2004 ilaa 2005 waxaana lacag gaaraysa 5 milyan uu kaga soo dhaqaaqay kooxda PSV Eindhoven ee Denemark ka dhisan waxa uu Chelsea ka soo muuqday 41 kulan isagoo dhaliyay 7 gool tani waa meesha ay wax waliba ka bilowdeen isagoo markaasi noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay si bilaa cudur la'aan ah markaasi ugu fashilma maaliyadda nambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea si kastaba ha ahaatee weeriyankii hore ee xulka Serbia oo xirfadiisa ciyaaraha ku dhameystay koonfurta Kuuriya sanadkii 2012 ayaa kaliya 7 gool u dhaliyay kooxda Chelsea muddadii uu ciyaaray ninka saddexaad oo ay sheekadu taaban doontana waa Hernan Jorge Crespo waxa uu qarash gaaray 16.8 milyan kaga yimid kooxda Inter Milan waxa uu Chelsea ka soo muuqday 73 jeer isagoo u dhaliyay 25 gool oo kaliya Hernan Crespo ayaa ka mid ahaa weeriyahanadii dhexe ee ugu fiicnaa dunida waxaana uu ku dhibtooday inuu ku soo bandhigay qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa waqtigiisii Stamford Bridge kaliya 25 gool ayuu ku sheegtaa Blues Groundkeeda 73 kulan oo uu ciyaaray mana jirin xitaa wax dhibaato dhaawac oo uu wajahay isagoo ku fashilmay hoggaaminta weerarka kooxda Blues ninka afraad ee sheekadu ay taaban doontana waa Khalid Belarus Khalidou Belarus ayaa Chelsea ugu soo biiray 8.5 milyan waxa uu saftay kooxdan 20 jeer wax goolana waligiis uma dhalin ciyaaryahankan ayaa markaasi loo dhiibay maaliyadda nambarka 9aad ee Chelsea kadib markii uu siiyay kooxda inkastoo uu ahaa daafac midig si kastaba ha ahaatee ma uusan filaynin waqtigiisa Blues in sidaasi uu noqon karo waxaana uu ka tagay kooxdan kadib laba xilli ciyaareed oo uu ku sugnaa isagoo amaah ugu wareegay kooxda Sevilla ee ciyaarta horyaalka La Liga Spain shakhsiga kale ee sheekadan ay taaban doontana waa Steve Zidwell oo kooxda Chelsea uu ciyaaray intii u dhaxeysay 2007 ilaa 2008 And Sidwell trying to trip the keeper. He's fallen and he scored! Steve Sidwell from 40-45 yards! Si bilaash ayuu ugu soo biiray kooxda Chelsea xidigii Ingiriiska caanka ka ahaa waxaana uu saftay 25 kulan kooxdan isagoo kaliya halkaasii gool aad maqashaan u dhaliyay waxa uu ahaa xidig kale oo aan boos ka helin Chelsea isagoo xidnaa nambarka 9aad Steve Sidwell ninka lagu magacaabo waxa uu ka mid yahay Steve Sidwell ciyaartoydii ku fashilmay xirashada nambarka 9aad ee kooxda Blues shakhsiga xiga ee sheekadu ay taaban doontana waa Franco Di Santo 3.4 milyan ayuu ugu soo biiray kooxda Chelsea isagoo u saftay 16 kulan
wax gool kuma sheegto kooxda WSY uu ciyaaray. Xidigan lagu magacaabo Franca Di Santo ayaa ku riyaaqay xirfad fiican waqtigiisii kooxaha Jarmalka ee Werder Bremen iyo Schalke. Si kastaba ahaatee, waqtigiisii Chelsea waxa uu ku guul dareystay inuu dhaliyo hal gool 16 kulan oo kooxda WS uu matalay. Faloobka weyn Fernando Torres na soo marin nambarka 9aad ee WS. Fernando Torres ayaa 10 milyan oo lacagta ganiga Sterling ugu biiray kooxda Chelsea, waxaana uu ahaa saxiixii ugu qaalisanaa taariikhda kooxda WS ee la soo wareegto. 172 jeer ayuu ka soo muuqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 45 gool kaliya ayuu u dhaliyay. Si kastaba ahaatee, waxa uu ka tagay galbeedka London isagoo ku guuleystay FA Cup-ha, Europa League iyo Champions League, laakiin kama harin magaciisa in lagu daro weeriyahanadii ku fashilmay gegidi Stamford Bridge ku wada xirtay nambarka 9aad. Shaqsiga kale ee sheekadu ay taaban doontana waa Radamel Falcao. Waxa uu si amaah ugu soo biiray kooxda Chelsea isagoo ay lahayd Monaco kuna soo fashilmay Manchester United. Waxa uu Chelsea u saftay 12 kulan, kaliya hal gool ayuu ku sheegtaa kooxda WS. Weeriyahanka heerka caalami ayaa markaasi ahaa kii ugu sarreeyay kubadda cagta markii uu ku biiray Manchester United, isagoo ku fashilmay Old Trafford kooxda uusan u dhaqaaqin Stamford Bridge, halkaasi oo fashil kale uu ka qabsaday. Jose waxa uu aaminsanaa in uu soo bandhigi karo weeriyahanka Colombia tayadiisa ugu fiican marka uu kula midoobo galbeedka London, laakiin taasi ma aysan dhicin. Weeriyahanka kale Alvaro Morata qarash gaar iyo 70 milyan ayuu ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Alvaro Morata waxa uu saftay 48 kulan isagoo ilaa iyo maanta xiran maaliyadda kooxdan, kaliya 15 gool ayuu ku sheegtaa. Sidaasi darteed, Morata oo ah nambarka 9aad ciyaaryahankii ugu dambeeyay u xirtay Chelsea, waxaana haatan u wareegay nambarka 29aad.